kusoo dhawaada dhammaantiinba mar kale iyo barnaamijkeenni Hareer iyo Hargeysa oo toddobaad walba aanu idinka soo baahino istuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna toddobaadkana qodobadan idinku hayo waxaa ka mid ah walaal maamulkooda kale inta badan hooyada weyn baa dee manager meesha ka ah maamulka guud maamulo gaar oo jiraan hooyada dee gurigeeda habeenka loo leeyahay maalinta iyada agaasimtada xaafadda nadaafadeeda iyo cuntadeeda iyo iyada ayaa looga dambeeyay arrintii wixii dibadda laga soo qabanayana dee hooyada kale habeenka aan ku soo xigta ayaa soo fulisa laakiin hooyada habeenka loo leeyahay maalinta iyada ayaa guriga maamulka si systemkiisa looga dambeeyay. Waa sida uu maamulo nin suldaana oo guri kaliya magaalada Hargeysa ku wada qaba afar xaas waxa uu inooga sheekayn doonaa noloshiisa iyo nolosha qoysaskiisa iyo sida uu maareeyo nolol maalmeedka afartaasi xaas ee guriga keliya uu ku wada qabo. Barnaamijkeenna toddobaadkan qodobada kalena idinku hayo waxaa ka mid ah habeenkii ayay isweeraraan reerba reerka uu ka awood badan yahay waa dooniye raacan oo madaxaasay jarayaan reerka laga adkaada boqorkiiso doonida la saaraya reerkaasi caruurtaana iyagaa yeelanaya marka dhaqamo noocaasay leeyihiin waa la isku mashquuliyey noloshoodu waa nolol aan weli adduunyada markii ay bilaabantay sida u bilaabantay ayay u dhaqmaan. Waagaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Axmed Dalal Faarax oo ku magac dheer Axmed Wiwa oo ka soo shaqeeyay caalamka meelo fara badan oo ka mid a laga soo bilaabo halka qoraxdu ay ka soo baxdo ilaa halka ay ka dhacdo waxa uu inooga sheekayn doonaa waxyaabihii la yaabka lahaa ee meelahaasi faraha badan qaarkood uu kala soo kulmay. Aan ku bilaabo barnaamijkeena toddobaadkan bal hadda waxaad qiyaastaa ninka guri kaliya oo ku yaalla magaalada Hargeysa ku qaba ma aha xaas kaliya, ma aha laba xaas, mana aha saddex xaas ee afar xaas iyo weliba caruurtii ay dhaleen oo iyaguna aad u tiro badan. Ninkaasi waxa weeye Suldaan Maxamed Muuse Nuur oo ku magac dheer Suldaan Abu Sufyaan. Marka qoysku uu sidaasi u ballaaran yahayna waxaan qiyaasayaa inay jiraan sharciyo sida dastuurka oo kale oo qoyskaasi faraha badan leh ay ku wada socdaan. Haddaba sida ay u nool yihiin qoyskaasi Suldaan Abu Sufyaan iyo xaasaskiisa faraha badan iyo weliba caruurtiisa wehelisa waxa uu uga sheekeeyey wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ku booqday guriga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay Suldaanka iyo xaasaskiisa faraha badan leh. Maxamed Muuse Nuur, Suldaan Abu Sufyaan, marka hore waxaad nooga warantaa sida aad u nooshahay qoys ahaan noloshaada. Alxamdulillah, kulli noloshaan ku noolnahay waa nolol wada jira, waa nolol runtii waxa weeyaan dee kulli lagu qanacsan yahay, hooyooyin meel ku wada nool oo runtii waxay soo ogol waxyaabahaynan barnaamijkan soo tabinay nagu kalifaya ama ina dadkuna soo booqdaana waa si ay u arkaan hooyooyinka Soomaaliyeed inaanay wada ahayna hooyooyin wax isu diidan intada loo cadaalad sameeyaa inay wax isu ogolaan karaan oo waxa weeyaan aan quus la iska taagine oo aan la odhan yacni in la isu keeno ama ay wax wada qabsadaan suurtagal maaha inaan la odhan la arko hooyooyin badan oo wanaagsan jiraan haddii se cadaalad helaan. Qadiyadda kale nagu kalifaysaa waxay tahay runtii inaan soo bandhigno in dee guurka lagu dhiirado gaar ahaan dhalinyarada oo kolle eeska dhalinyarada la raaciyaayo waxa weeyaan dhalinyaradu ay ku dhiiradaan oo dee ay waqtiga ka faa'iideeyaan jaaniska ugu dambeeya horta nagu kalifaya wuxuu yahay beesha aanu ka soo jeedno oo inta badan hoos loo yareego beelaha gabooye in lagu xisaabtamo jiilasha soo kacaya inaanay la mid ahayn jiilasha hore inay tahay ummad soo dhismaysa waxyaab badan oo mujtamaca kale wax iska bidaya aan u suurtagelin
in marka runtii iyaga u suurta galayso oo ay wanaagooda inaan soo bandhigno, waayo hadii jeer beelaha marka la soo qaado waxay u badan tahay in maskax waxyaaba iska yar hooseeya ay marka ka qaataan, laakiin imikana inay ka qaataan wax wanaagsan baa runtii nagu kalifaya inaan soo bandhigno. Noloshaan ku nool lahayna sida su-aasha ay weydiisay haddaan usoo noqdana waa nolosha midnimada ku dhisan, marka raallida la iskaga wada yahay, marka caruurtii oo waad ka dareemaysa qaababkooda iyo in hooyooyin kala duwan ay kasoo jeedaan isku mid ah oo waxa weeye midna mid aanu dareemin in runtii waxa weeyaan ka duwan yahay oo walaalkii uu arko. Marka nolosheedu runtii waa nolol aan odhan karno waa nolol fiican weeyaan. Xagga hooyooyinka laftigeeda, yacni hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa in badan ka diiqadato oo ay marka ka yar yar dhibsadaan, laakiin dhinac marka laga eego waa nolol wanaagsan ba leenaho. Dee waxaad arkaysaa iminka afartan hooyaalkan degan, saddex ishaa laga yaabaa hooyada inaan waxba qabanba, cuntadeeda iyo barnaamijkeeda wixiida diyaara loo keeno, oo waxa weeyaan hawshii wiiggii waxaa laga yaabaa inay mar ama lababa kusoo hagaagta hawsha guriga, oo ay raaxa dareemayaan oo waqti fara badan haystaan dareemayaan. Laakiin haddana waxaa ka badan, yacni waxa weeyaan inta aan taasi u muuqan oo runtii waxa weeyaan arkaya, yacni cadaalad darrada inta badan ay raggu sameeyaan. Anu hooyooyinka Soomaaliyeed in badan waa cudur daaraa, oo markuu dee waxa weeyaan arko hooyadii weyneed oo lagaba tegay marka tii labaad lasoo biiriyo ama tasdexaad oo reerkii hore la waxa weeyaan dicdo lagaga dhaqaaqo, runtii dee way xanaaqiyaan oo way diidayaan, deetana dagaal bay ka xigayaan. Laakiin haddii karaamadooda la ilaalinayo, waxaan aaminsanahay oo markaa la dhowrayo in ay taas fudaydin lahayd waxa weeyaan inay noloshay soo ogolaadaan. Laakiin ragga in fara badan oo ka mid a ayaanba saamaxayn in hooyooyinka nolosha ay soo ogolaadaan. Marka labaad, waxaad nooga warbixisaa iyadoo haddii dumar badan ama labada dumar ay la yidhaahdo way hinaasaan, afartu ilaahay u baneeyey ayaad guri keliyaata oo bare keliyaata aad isku keentay, sideed u maamushaasa sida iyagu maamulkoodu yihiin? Walaahi maamulkooda kolley inta badan hooyada weyn baa dee manager meesha ka ah, maamulka guud, maamulo gaar way jiraano. Hooyada dee gurigeeda habeenkaa loo leeyahay, maalinta iyada agaasimta dee xaafadda nadaafadeeda iyo cuntadeeda iyo iyada ayaa looga dambeeyaa runtii. Wixii dibadda laga soo qabanayana dee hooyada kale habeenka ahaan kusoo xigta ayaa soo fulisa, laakiin hooyada habeenkaa loo leeyahay maalinta iyada ayaa guriga maamulkiisa systemkiisa looga dambeeya, iyada ayaa kala wada. Yacni markay casar u rogato ama xilliga kale dee usoo galayana dee waa lagala wareegaa hawsha. Marka qorshaya nidaam baa kole lagu wada socdaa. Hooyada weyn baana maamulka guud runtii u haysa, oo iyagaana dee doortay oo u haneeyey oo waxa weeye uga dambeeya. Laakiin maamul hoosaadkaasna wuu jiraa oo markaa qorshuhu runtii uu ku kala socdo. Waxyaabaha ka wada dhexeeya qofna waxa weeyaan iskama dee tasarufi karo, wuxuu doono ma samayn kareen. Wax laysku ogyahay unbaa lagu dhaqaaqaa. Go-aanka ugu dambeeyana dee kole hooyada weyn baa looga dambeeyaa. Wixiise gaar ee hooyo walba gaar u leedahay, ay gaar waxa weeyaan qorshaheedu u yahay, dee iyada u madax bannaantaasi ma aha mid lagu maamulayo waxay gaar u leedahay. Laakiin dee masaarifta reerka iyo waxa ka dhexeeya system iyo nidaam buu taasi ku shaqeysaa oo lagu kala dambeeyaa. Afarta xaas guriga keliyaatay ku wada nool, imisa caruura ayaabay ku dhaleen? Hooyada qaar toddobay dhashay hooyada weyn, hooyada ku xigtaana saddex bay dhashay, hooyada ku xigtaa laftiga saddex bay dhashay, hooyada kusii xigtaana mid bay dhashay. Marka 12-kaas afar ba habla ah, inta kalena waa rag weeyaan. Intooda badan isudalaaleego wax fara badan da-dooda uma dhaxayso. Waxaana runtii inta aan imika 12 qof ilaahay subxaanahu watacaala naga abuurayay, ragaanu saaxiibannaho weli waxa weeyaan halkoodii taagan baa jira. Waanu dee guri wada seexan jira iskaabulo ahayn ayaa weli halkii taagan oo anigii la yaabay markay wareystaan. Marka waxaan leeyahay ficlan in dhalinyaradu
dekuurka ay ku dadaalaan oo rasuulku wuxuu uhi yaraanta ya macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falitasawaj, taa dhalinyaradan leh. Ta kale waxaan leeyahay aabayaasha raba inay dariiqan oo kale maraan, runtii waa dariiq hawshiisa leh, waa dariiq yani aan odhan karno wuxuu u baahan yahay caqli aad fara badan, wuxuu u baahan yahay xikmad fara badan, wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan calool adeeg fara badan. Laakiin waxa ugu weynu dariiqani ku dhismay waxa weeye cadaalad iyo markaa waxa weeye xikmad. Cadaaladda ay soo gudagelayso dee in la wada tashado, oo hooyadana dee hooyo kale keenayso dee wada tashi bay kugu leedahay, habe kugu diido wax laga yahay hooyada wax maanta kugu diida bar inay ka ogolaato. Laakiin aabayaal badan waxaan dareemaynaa markay hooyooyinka ka qariyaan ama baqaha ku kalifo ama arrin kale ku kalifte oo hooyada ay ku soo booda ku noqoto la yidhahdo islaanka la halkan fadhida, boodada ay booda wax laga yahay waxba laga dhaadhicin karo waayo. Taa waan leeyahay inay aabayaashu had iyo jeer xikmadda ilaaliyaan, waa inay ilaaliyaan waqtiga hawshan u gelaya munaasama tahay mise maaha. Waxa weeyaan cidda aada la gelaysa munaasama tahay mise maaha, sababta iyo cillada kugu kalifaysa inaad reer labaad soo biiriso ama reer saddexaad inay waadix kuu tahay waana wixii dhadhan iyo dee dooq ka ahayn. Waxaad arkaysaa aabayaasha qaar waxaa laga yaabaa reerkii buu iska gelayaa isagoon takhdiid iyo arrin fara badan aan uga horin, deetana waxaa laga yaabaa reerkii weynaa markuu ku kaco inuu reerku soo kordhiyay haddana furo oo qofkii mustaqbalkiisa ku ciyaaraya deena nimadeed. Marka waxay saana taasu dhicin marka horeba inuu aada uga fiirsada oo waxa ka imanayo dhan uu bareeraa waay hadhow yuu odhan dee sidan man moodin. waa qiso la yaab leh, aad iyo aad ayaan u mahadsan yahay wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab. Qodobkeenna kale aan idiin hayo barnaamijkeenna toddobaadkani waxa uu ku saabsan yahay arrin laga yaabo in sannadihii ugu dambeeyey marar fara badan aad ka maqasheen wararka caalamka, waxa weeye waxa afka qalaad loo yaqaano globalisationka, af soomaaligana ku noqonaya dunida sida weyn isugu furfurmaysa. Dunidaasi haddaba sida weyn isugu furfurmaysa waxa ay keentay in dad fara badan oo caalamka ku noolay ay ka shaqeeyaan daafaha dunyada. Dadka haddaba soomaalida ah ee iyagu ka soo shaqeeyay meelaha faraha badan leh caalamka waxaa ka mid a axmed dalal faarax oo imika agaasimaha wasaaradda duulista iyo hawada ee somalilan. axmed waxa uu ka soo shaqeeyey min qoraxdu halkay ka soo baxday caalamka ilaa iyo halkay ka dhacdo iyo inta u dhaxaysa oo weliba meelo fara badana. waraysi aan kula yeeshay stuudiyaha telefishinka universal ayaa axmed markii ugu horreysay waxa tilmaan uu iga siiyey sida uu arko waxa loo yaqaano globalisationka amaba dunida sida weyn isugu furfurmaysa. axmed dalal faarax, axmed wiiwa, ku soo dhowow telefishinka universal iyo barnaamijka hereriga hargeysa. axmed, waxaan la yidhaahdo globalisationka af ingiriisiga ama af soomaaliga haddii lagu sheego noqonaysa dunidan dee isu furfurmaysa, haddaan is tidhaahdo tilmaan ka bixi adigu maxay tahay horta? Qarni walba had iyo jeer waxaa saldhig u ah dhaqaalaha adduunyada kaaba gaar ah sidii qarnigii waqtigii World War Time-kii ama waqtigii dagaalkii koowaad iyo labaad adduunyada, warshadaynta ayaa u ahayd lafdhabar dhaqaalaha adduunka oo dalalkaasi warshadaha lehi iyagaa adduunyada inta kale quudin jiray oo wax ka iibin jiray ama gaadiid ha noqoto ama qalab kale ha noqoto ama wixii dadku ay isticmaalaan ha noqoto. Wadamadaasi markaa warshadayntu qaali bay ahayd in ay dacid waliba awoodi karto. Markaa waxa ay ku koobnaatay in gaar ah iyagoo waliba u isticmaalaya siyaasada gaaraho patent marka warshadaha cidda soo saartun baa iska le patent, micnaheedu waxa weeye ciddii maal gashatay aqoontaas iyo manaafacaadkeeda leh, xataa hadday iibinayaan waxay ku iibinayaan iyaga oo sugay cidday gacanta u gelinayaan. marka qarnigii ku xigay waxay wadamada galbeedku uga gudbeen warshadayntii, waxay uga gudbeen in ay isgaarsiinta iyo casriyeynta qalabka isgaarsiinta oo IT technology iyo informationka, taas iyagu soo saaray. haddana wadamada barigu ay u badan yihiin wadamada Aasiya
waxa ay kaga horeeyeen aqoontii iyo muruqmaalkii ka shaqeynayay aqoontaas oo aad u jabnaaday ayaa waxay kaga horeeyeen xitaa iyagii lafdhabar u noqdeen in maanta banka City Bank ama New York in xisaabaadkiisa lagu xiro India ama lagu xiro Singapore. Marka aqoontaasi waxay keentay in dadkii isu soo dhawaado oo ay ganacsigii iyo isdhexgalkii uu noqdo awlad markii warshadaynta jirtay tagas iyo waxa la diri jiray iyo dhiidhaa. Imankana waxaa la arkaysaa in laba caruur oo laba goobood kala jooga ama laba qaaradood kala jooga in ay iska baranayaan oo iska guursanayaan ama game ku wada ciyaarayaanba. Marka technology-gii markuu isu soo dhaweeyey adduunyadii, haddana waskii waxay u fikireen sidee bay badeecadahoodii adduunyada isu soo dhawaatay ay uga dhigaan mid qaarad ilaa qaarad gaadha, iyagoo oo siyaasaddu ay ku salaynayaan ay markay doonto dadka qaarkood u turjubaan waa dib laba kaclayntii gumaysiga xagga dhaqaalaha. Waa tahay dadkii markaa ka shaqaynayay globalization-ka ama ku dhex shaqaynayay dee dunida ay isu furfurmaysa, qof sidee buu noqonayaa? Ma qof sidaadoo kale halka qoraxdu ka soo baxday iyo halkay ka dhacday ka shaqeeya? Ma qof aan qaloonba? Ma qof meel kasta degi karo la qabsan karaa? Waxa aan tusaale usoo qaadanayaa muddo dhaweyn oonu ka shaqaynaynay sharciga sameynta hay-adda madaniga ah ee saadaasha hawada iyo maamulka oo Civil Aviation Authority sharcigiisa ah, waxaa nagala talinayay nin reer Soomaaliland oo Ingiriiska jooga oo daily sharcigaas isagu naga siinayay talo. Kumana noolayn Soomaaliland, Ingiriisku ku noolaanaga halka joogana wuu nala shaqeynay. Marka waxaa jira ragga inta badan maanta soo saara aqoonta lagu wado globalization-ka ama furfurka wada socodsiinta socdaalka ama ganacsiga ama isugudubka, inta badani waa dad dhalinyaro ah oo xirfado badan geliyey sidii ay u fududeyn lahaayeen isgaarsiintaas iyo warhadalkaas iyo wax kala iibsiga. Way Axmed, taada markay noo nimaadno, imise wadano caalamkabaad horta ka soo shaqeysa? Shaqo ahaan waxaan kasoo shaqeeyey qaaradda America oo aan Canada, waxaan kasoo shaqeeyey qaaradda Asia, waxaan kasoo shaqeeyey Africa oo dheeyada dhowr meelood ka shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey Pacifica oo Australia agteeda halka cadceedu adduunyada kasoo baxdo, meelaha ugu horeysay kasoo baxdo Solomon Islands oo ah jasiirado isu tagay oon isidhaahdo dadkuna aada inoogu eeg muuqaal iyo qorqoritaan ahaanba, qaab nololeedkoodina ku dhow yahay sida ay dadkeena miyiga u dhaqmaan oo caaqiliya suldaan ah xitaa dowladda dhexe. Markay adeegyada bulshada sameynayso waa inay fasax ka heshaa suldaankii caaqilka deegaankaas. Waa tahay Solomon Islands waan kusoo noqon doonaa iyo wadamada kale aad kasoo shaqeysay, laakiin haddaad sii wado wadamadee kaleed ka shaqeysa? Afrika meelaha igu very interestingka ahaa South Africa kamid ahayd, Ethiopia waan kasoo shaqeeyey, Kenya waan kasoo shaqeeyey, Somaliland waan ka shaqeeyey, socdaalkayguna meelo badan oo kale oo dee shaqooyin gaagaaban wadin Afrika ha noqoto ama Asiada kale ha noqoto way gaadhsiisay. Ardaynimadaydii anu anaa 14 jira ayuu socdaalku igu bilaabmay, oo waxbarashadaydii dugsi sare waxaan ku dhammaystay India. Intii aan India joogay 10 sanadood aan joogay 14-kii ilaa iyo 18-kii dhammaadkiisii, socdaalo badan oo gudaha ah oo ardaynimadii ama aqoon Croatia ilaa Russia mootana waan ku tagay. Waa tahay Solomon Islands, haddii sheekadeeda aynu ku noqono, waxa tii waa dad dhaqankoodu aad inoogu dhow yahay oo cuqaali iyo salaadiin iyo le muuqaal ahaan horta dadku see weegiin muuqaal ahaan waxaabaan isku khaldabay, waxaan isidhi intii aan malaha badda casi samaysma ayada lamtara keefa facala soo degin dhulkiinay ka go-een baan isi, waayo waa dad tima jilicsan, waa dad qorqoran, waa dad madow. Waxoogaa Ingiriisku ayaa gumaystay oo wuxuu ku dhex daray dad Asiana oo Kiribatis la yidhaahdo, dadka Asiaanka ahi iyag laftigooda qurux badan bay sii yeesheen oo madow iyo cadaan baa iska dhalay, indho yartaa iyo Indiaanka yaa iska dhalay.
tiradoodu ma badna waa ilaa 510,000 oo inoo qof weeye 480,000 jasiiradoodu way ka kooban yihiin. Jasiirada walbana waxaa leh qabiil. Waa tahay. Oo marka waa 400 iyo dheeraad qabiil qabaayil baa. 4 qabiil oo waaweyn ayay u sameysmaan. Inta kale kuwa kale ku hoos nool yihiin. Oo jilibadii bay sii kale leeyihiin. Sii kale leeyihiin iyo dheeq qolo qolo haysta ayaa iska jirta iyaguna. Waa waxay leeyihiin wax la yiraahdo in habeenkii ayay isweeraraan reerba reerka uu ka awood badan yahay. Waa tahay. Doonyo raacan oo madaxaasay jarayaan reerka laga adkaado boqorkiisa doonida la saaraya reerkaasi caruurtaan iyaga yeelanaya. Waa tahay. Marka dhaqamo noocaas ay leeyihiin waa la isku mas'uuliyay. Noloshoodu waa nolol aan weli adduunyada. Markii ay bilaabantay sida u bilaabantay ayay u dhaqmaan xitaa intooda mutacallimiinta ahi. gurigoodu wuxuu ku yaalaa xagga horena waa baddi xagga dambena waa beerti maxay ka shabahaan jasiiradan kale u dhowe ama jasaairkan kale u dhowe Papua New Guinea iyo qaar badan oo Vanuatu dal baa jira 410,000 qof ah oo boqor xukumo laakiin haddana dowladda Ingiriiska jasiiradkan oo dhan gumaysan jirtay waxyaalo badan oo ay jasiiradaasi kaga fiican tahay imika sharciga oo kale jaamacadda sharciga ugu fiican Pacific ayaa ku taala Vanuatu baratay marka ardayda ka soo baxda jaamacadda kale sharciga doonaysa ma tagaan meel kale halkaasay tagaan laakiin Axmed Papua New Guinea waxyaabaha caan ku tahay waxa ka mid ah iyadoo dadku ay weli dadka cunaan Solomon Islands ma la wadaagantaa qaybaha u dhow baa la wadaagaa iyagoo ka sii guaysa caadadu laakiin watanan kuu sheegaya ku leeyahay hunting baa la yidhaahdaa habeenkii ma xitaa ninkii reer magaalka ahaa ee jaamacadda dhiganayay ayaa habeenkii dharka dhiganayo ee caws xidhanayo waran qaadanaya ma garatay marka cid baa la target garaynaya haddii adigoo kalo tuuriisha laga helo meel dhexe day way kuu dhamaanaysaa waxyaabaha kaa yaabiyay marka dhinaca dhaqanka laga tago xagga nolosha tusaale ahaan markii wax kala iibsanayaan oo kale marka dadka deegaanka jasiiradda ku nool horta lacag ma isticmaalaan waxay isticmaalaan barter system ama wax isweydaarsi waxa ay had iyo jeer tala khudraddii ku badatay kaluun bay doonaysaa kana tamaandhadii ku badatay basal bay doonaysaa waxba la isweydaarsi xaafad waxba isweydaarsi tala lacag ma isticmaalaan wax magaalada degdegan baa lacag isticmaala waxaana u badan yihiin ajnabiga oo raad iyo jeer super power Australia ka ah meesha maalgelisa inta badan dhaqaalahooda wada dhaqaalahooda ugu badan waa timber waa dhirgooyin weeye jasaairka aad u badan waxaa inta badan Asia ka qaadata dhirta si illegal lumber bay yidhaahdaan dagaalada ugu waaweyna wuxuu ka dhacaaba qabiilada ee jasaairka isu guurguuraya ee ka iibinaya rightka ama xaqa ay shirkad private inay jasiirada dhir ka goosato oo Asia China all of these back and muddo inta lag bad Axmed ka shaqeynayso ku nooleed marka Solomon Islands hadii lagu yiraahdo dhaqamo ajiibad ka sheekeynaysaa soo koob oo arrinka kuugu la yaab badnaa sheeg muxuu noqon laabay kulad waxa aad iigu la yaab badan diinta kristaanku sida ay u xukunto noloshooda waa dadka saa u dhaqmaya dadka saa u dhaqmaya nin Talyaaniya oo laga soo magacaabay Vaticanka ayaa joogay marka maanta ugu waxay jamcaha waa Catholic buu bidii in NGO-yadan maanta inaga inala jooga sida Adra Caritas hay'adahaas iskuulo iyo in ganacsi iyo warshado iyo ayay leeyihiin dadka ay diinta ku soo gelinayaan ama ay ku hayaan ay ka shaqo geliyaan marka mararka qaar waxa soo dhaafay iyagaaba dawladda ka xog weyn marka aniga tii ugu dareen waxa ay ahayd maalin jimcaha baan sidi soo tuko ay sharciga igu qornay maalinta jimcaha inaan half shaqeeyo masajid ka igu dhow waxa lagu yiri Honiara magaalada caasimadda weeyaan inta kale gurigeyga iska tukanay marka maalin maalaha kamid baan top xidhay aad xaafadan ka soo baxay khamiiskii deetana waxa ay arkay ninkii Vaticanka ka socday wuxuu yiri tolo ma waxa la soo magacaabay sheekhu weynaba lagu soo diray lagu soo diray deetana wuu soo fiisad gariyo gurigu igu yimid ana toobki xidhan wuxuu ugu yiri ma waxa tahay tabliiq waa tahay san kuur maya ma soo yiri ma Soomaali baa tahay
مسان كورا ها مسؤول موغوي صومالية كتب مسان كورا ها مسان محل دكوكارا تين هكا كيمي ويوري تضمني نو تبليقي اي صومري تضمني بوحي نقضي بوحي نقضي وهل كان تبليق نو قاري وقاري ولما نمسن قاليين او قناستوا وينه ayay imi ka masajidkii ugu horeeyay ka wada muslimka ku nool markaa tirahaantay u leegay sida ku qoran hadaa imi ka website ku ura gasho 1500 kun qof ay ka kooban yihiin 133 qof baa ka ah muslim 133 kaliya way de masajidka uu imi markaa ma laha masajidkii la ii sheegay qureen sidii jimca tag magaalada xad markan tagay wuxuu noqday sadaqad yar oo kuwan yar ee shaahayn ku karino kala oo ku yaala meel aad xafad aad iyo aad u liidata dadka joogaana laba inan bay ahaayeen oo midna muslimay bil ka hor haa haa midna arday jaamacad ka soo baxay Papua New Guinea oo soo muslimay way Papua New Guinea bay aad ugu badan tahay diin filintu tabliiqiinta jaamacada ardayda dhigata aad bi halka ugu badan tahay marka rin gobolka ugu xoog weyn reerka isbida haa landeeraha oo malaayta layda gobolkaasa imika masajid inta dagaal weyn ka dhacayo isku gubeen ninka kaniisada halka haysta iyo ninka masajidka dhisay ka dhacay ayaa jiray oo qabiiladu quriyay isu qaateen in ahmed in wadamada kale aad ka soo shaqeysay waxa ka mid ah dalka South Africa oo muddo joogtay in bariyahan dambena waxa wararka iyo hadalhaynta dadka aad ugu badnaa in Soomaalida lagu leeynaa dalka South Africa in ajnabi fara badan baa ku nool dalka South Africa Soomaalidu dhibaatadan mi kaga badayn si ajnabi kale la qaba ma horta anu umahadnaqaya dawladda South Africa way waqtigii uu Mandela qabsaday Soomaalida si gaar ah u tixgeliyo xitaa wuxuu ku yiri ma aha qaxooti iyagu iyo waa in sharciiga South African kala siiya hazaate markii Mbeki qabsaday ayaa waxa la ogaaday passportkooduna waa passport aad u qiimo leh oo dunida meelo badan lagu galo bilaafisay oo sida kuwa Europeanka ah in shan kun oo passport dalka Jarmalka oo qura iskaga diibay oo Soomaalida saadka ka qaatay iska diibay oo passportada caadiga ah la siin jiray marka hore way deetada waxa markii dambe lagu soo rogay inay qaxootinimo ay noqdaan marka ujeedadii markii hore dadka u tagay waxa ahayd sidii halka waxo passport weey heesaad uga dhoofta marka noloshoodii markii laga xiray sharciyi la siin jiray way isbedeshay waxay isu bedeshay marka inay qaxootin noqdaan qaxootiga halkaasna dalacag lama siiyo marka way inay nolol stabilan dibraddi marka waxay keentay inay how chris wax la ila noqdaan how chris ku waa ninka la wareega garabrada ay don noqdaan stage kaas abrigii hore ay ku shaqeyn jireen oo dadkii waliba uga soo horeeyay sida Ethiopiaanka Senegalinta Nigeriyada dadka ugu badan halka taga ay sameen jireen deetana waxay markii dambe arkeen dadkii wax laga iibinayaa inay u badan yihiin dadka madaw ee degan location iska meelaha layda location isku waa meelihii ku takoori jiray tuulayaasha madawga loo waabay madawga loo waabay sida Soweto kale iyo marka magaalo waliba waxay leedahay mesela meesha Cape Town ila college ayay leedahay oo de ah in kam adway agdigan marka Cape Town ayay tahay meesha ugu quruxda badan ee 4 December xiliba aad ku arkayso maalin qura haddana waxa agdigan de college oo ogtahay marka sida uu eegtahay oo inuu soo wada aragnay markii aad igu timid South Africa marka nololti ay sameeyeen hawlkii markii ka gudbeen Soomaalidu waxay ku dhigratay waxaan dadkii hore la ganacsan jirin ku dhigran muxuu yahay marka waxaas hindida ayaa ganacsiga afrikaanka gacanta ku haysay waligood habeen may seexanin ama lixda galabnimo gabal ugu ma dhicin tuulayaasha ma ugu joogan haa haa marka aroortii bay ka ganacsan tukanada wax ka iibiyaan dad way tukanada madawgu haystaan wax ka iibiyaan deetana Soomaalidu markay timid waxay degeen ba meelihii dadka madawgu loo roobay waana dad meeshii ay seexanayeen wax ku cunaya wax ku iibinaya marka waxaa isbedelay ganacsigii meelahaas sababtuna waxa weeye for example ninka madawga ku leh location-ka tukankiisa 10 aroornimo fura lixda galabnimo uu ka ruuxi jiray Soomaaligu lixda aroornimo salaada markuu tukado kadib uu furaya 12 habeenina ilaa 12 uu furay marka dadkii waxay ku eriyeen ganacsiyadii kala meel markii hore madawgiiba suuqa ka saaray madawgii meeshii degana South Africanka iyo waliba si adee aad arkayso oo axmaqnimo ku jirto ninkii ba tukan laga ag furanaya markii ay suuqa ka saaray iyo meeshaadina naga iibi furanaga si furanaga naga iibi
ساسي أبلادين أو سودان أد بمركاو غلا عجستين إنتي هراء أيدت كويرايين ديب كمتشرين لكن مركي أي نقطة ينو هبل بهبل هاو ينو وعضو أي واحد نقطة إن يجد حلو لحتى إشكو إريان تكانك لبده تكان سومالي دكوا ديدي إني تكان لبده ينو لبده تكان كورناها كله مثل حلو ملوكو كعيا إني لبده دوكا هرية marka waxba ka jira miy ahmed tan la sheega la yiraahdo in Soomaalida qudheed in dilalkan qayb bay ku leeyeen yaani badnaan baa anuu intii aan joogay meesha waxa aan fiili arkay afar nooc bay dilku Soomaalida yahay mid waxa weeyaan waxaan sidahda dad dhaxgal la'aanta ee ay Soomaalidu aanay dhaxgelin ama ka guursanin ama aanay la dhaqmin meeshii waa dad kristaana iyagina waa dad muslima haddana de xaafadi shuruuc bay leedahay gudiyay leedahay cid bay inoo is ogihiin in ma dhaxgalo xitaa inanta u shaqeysa wax laga yaabo inaa weel gaar ah wax ku siya dadka qaar kuur inaa meelahaas marka taas waxay keentay in ay dadkii u arkaan dad wax takooraya dad cadaan wax takooru ma arki jireen afrikaan wax takoorayo iska fogeynaya taas waxay keentay inay kala fogaadaan dadkii meesha وأنا سيفي عن سودح كذي من وحن إذا هذا ما دام أنا شرعية هاي سنة يبانك العقد دكتان العقد أي تكان كدكتان يلا كوسي ماشي كويستان كويستان مركا مركا آدو أجي هبينك جمعة هي هبينك سبت ده أي توجد ده أنت بدن الدعلة وين من كاد دور شوك تاه مدو مركو أما خبرك وكوجا أو أم وح كلا كوجا هاي إميل كلا يتجو أيه ما لولا يا بانكي قحطيه هاي بانكي قحطيه هاي ما كان كذا صار صندوق دوده أي مكينة كدلوليا هذا اللي بقف شوكان ميد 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 بيدلان ميد نوي كيف كريستا الواحد كله يمشي يعني نجح حد منه هاي هاي يا لما تبغى هو الدلينا تصدق هالوح عن سريع ونوع حويان يعني هنددي ماشي كجنا عشان شرته سبلايرز كهول سيلرز كواحد aya mesh wax ka baxday markay chinese soo galay soomaalida iyo chinese kiba isku xidha waatay markay chinese kiina aad buu aaminay soomaalido ninkani haduu 100 kun ka amaahdo rand 100 kun wuxuu keenayaa wiiga dambe markuu shopping sameysanayo uga may baran xitaa hindida wax laga yeebay ninka madow inay daba cararaan marka halkaan culad kala ka soo kordhay hindidiisa hindidi baa suuq laga saaray oo iyaguna marka dadkii madowba isticmaalaya say soomaalida wax u yeelan ta u dambaysa waxa weeyaan inta badan arkibaysid magaalo weyn wax lagu dilo way wali still madawgi askartii cadaan baa ku dhex jira magaalooyinkii cadaan kuma galo meelaha jooga marka hadii wax dhacaan rag inta badan wax sameeya waa nimankii xaggooda ay comrade bay dhahdaan inaguna mujaahid baynu dhahnaa mujaahidiinta la qabsan kari waayay ilo horumarka nolosha ka dhacay ayaa waxay ku noqotay ninkan yar ee shalay yimid ee Soomaaliga ee durtaba haajiyad iibsaday ee durtaba magaalada guri ku lahaa halkana adiga lacag ka sameynaya olaad ayaa ka dhax abuurantay mujaahid qoladaas hadii ay wax dilaan waxyaalaha loo soo qaban waayo waxa kamida de ninkan stationka jooga garanaya kan wax dilay marka masaxiibka ayuu de kululaaday baa soo qabtaa buu koraya Soomaaligaas laakin Ahmed macaashkay sameeyaan baa xadhaaf baa leeyay markaas ay ugu adkaysanayaan dhibaato kasto ku timaada waxaan xasuustaa maalin aad u tagtay waxaan u maleynayaa inay ahayd Sternberg qaxootiga xagga bariga ee galbeedka oo aad ka qaaday interview oo nin nimanka kamid ah uu ku yiri Itoobiyaanu ka nimid marka anaga Itoobiya xabashidu weyn la jirtay xoolana kama tagi jirin laakiin tani waa wad iyo lacag buuri inaad xasuusato buuyan wad iyo lacag buuri marka dee qasab soomaalidu waa dad caqiido lahow waxay u hayo dee markiiba u qaadanayeen qofka dhintay waqtigiisa baa dhamaaday oo wax ka dambeeya intaas ma jiraan haddii isku xidnaan lahaayeenna waxa ay aad u kala furan yihiin dadka magaalada ka shaqeystay Soomaalida imika dadka qurbajooga ah ee soo noqday ama Canada ama Europe ka soo noqday magaalooyinku waaweyn bay degan yihiin ganacsi ku sameeyaan lama iyaga lama marmar iyo dhif de niman waaweyn oo heist sameynaya kuwa baananka xitaa dhaca ayaa mararka qaar ku dee target gareynaya laakiin uma badna haddii isku xidnaan lahayn community adag ahaan lahaayeen waxaan jeclaan lahaa dawladda South Africa waa dawlad sida Westka ku pressure community pressure ka
aad iyo aad wax ugu qabata laakiin furfurnaanshahooda ay kala furanyihiin ama qabiila ku furnaadaan ama ku kala furnaadaan taadi shaqsiga ahayd markay noo soo noqon waxaad sheegtay soomaalidu meel kastay tagaan khaasatan South Africa markaad ka hadlaysay inay yihiin dad xidxidhan oo dadka kale aan dhexgelin oo inta badan ay ku adkaatada inay la macaamilaan ama mararka qaarkood dadkii ay u tageen badi ay iska hor yimaadaan adigu koonay ilaa koonaad caalamka ka soo shaqaysay dhul fara badan oo kalena waad martay oo muddo koobanaad joogtay say kugu suurto gashaa inaad meel walba degto oo aad la macaamishood la noolaato horta wax waliba wadde waa tababarka hore afkan ardayga ahaa India ee aan ka baxay iskuulkii boardinka ee aan life jaamacad oo adigu ismaamul noqotay dee reer hindi aan la degay reerka hindi aan la degay waxaan ka samaystay jacayl iyo weliba isku diinna maanaan ahayn jacayl iyo muxabo xitaa ilmahoodii i qaarkood iga jeclaadeen dhexgalkaas markaa wuxuu i baray inaan dee ajnabiga adduunyada u furfurmo markii dambeen dee xamar ka shaqeeyeyna hay-adahan kala shaqeyn jiray hay-ada ajnabi ahaa inta badan USAIDkan shaqo la bilaabay Care International baan shaqo la bilaabay ELU Care loo odhan jiray markii dambe waxaan ahaa labadii nin ee ugu horreeya anigee nin Errol Goodyear la yidhaa cagaha u taagnay Care Soomaaliya oo maanta jirta markii dambe shirkad ganacsiya ayaan samaysanay anigiyo injineer Jaciir oo dayactirka guryaha dadka ajnaabigu ay degan yihiin markaa xamar ka jiray markii dambe Kanadaan tegay anigu fiisa sita dadku qaxooti isku dhiibaya ayaan fiisa multiple commercial ah waxaad leedahay Soomaaligu markay noqoto dabciga iyo dad la dhaqanka quus mahay tababar wanaagsan hadduu helo uu ku moodi karaa aad iyo aad Axmed Dalal Faarax Axmed Wiwa aad iyo aad baad u mahadsantahay waxa qaybteena ugu dambeysay ee barnaamijka Herer iyo Hargeysa toddobaadkana waxaan ku soo qaadayaa hees inta badan qadar yar oo kooban aan idinka maqashiino oo aanu ku furro kuna xidhno barnaamijkan Herer iyo Hargeysa heestaasi waxaa ku luuqaysaa fanaanada Sahra Ilays dad fara badan ayaa naga soo codsaday in heestaasi aanu ka maqashiino ama ka daawatiino in ka badan inta caadiyan aanu halkan ka saarro heestaasi ayaan idinku dhaafayaa toddobaadkan ee intaynu dib u kulmayno nabadgelyo